kulan tan wanaagsan daa wadayaal waa suldaanka tv iyo ku soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay qaybtan qodobada aan ku eegi doono waxa kamida ciidanka Itoobiya si looga saari kara Soomaaliya dawladda Soomaaliya maxaa uga qorsheysan joogitaanka ciidamada Itoobiya Soomaaliya Itoobiya ma doonaysa ciidankeeda inay ka saarto Soomaaliya warbixin aad u muhiim ah ayaan kula wadaagayaa oo ku saabsan qodobkan sidoo kale waxaan muqaalkan ku faahfaahin doonaa hoggaamiyihii maamulka Hiiraan State muxuu kala yimid magaalada Godey iyo kulankii uu la yeeshay saraakiisha Itoobiya waxaan faahfaahin doonaa xog aynu ka helnay Cabdullaahi Ganay laba ballan qaad oo loo sameeyay iyo laba shaqo loo diray inuu ka qabto gobolka Hiiraan Puntland waxay toos u taageertay dawladda Itoobiya la taliyaha madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dareen Dhaban Cad wuxuu banaanka keenay qorshaha Puntland ay ogtahay waxay ka dhaxay Soomaaliya iyo Itoobiya iyo waxa uga barnaamijsha iyaga qodobka afraad oo eegi doonana wuxuu noqon doonaa ambassador James Iswoon wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliland hal fariin ayuu gaarsiiyay xilli dhinacyo kala duwan ay sheegayaan fariintaas inay xasaasi ahayd Muuse Biixina oo markaas aad ula yaabay wararkii ugu dambeeyay ayaan badhaami doonaa afartan qodob ayaan muqaalkan ku eegi doonaa dadka Soomaaliyeed gaarsiiya oo muqaalkan sheer garaya daawadayaal soo dhawaada qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya wararkeena kama marna xogihii ugu dambeeyay ee gudaha Itoobiyaana wadaagi doonaa iyo warbixin ku saabsan arintan qodobkeena koobaad ciidamada Itoobiya si looga saari kara Soomaaliya Itoobiya sama doonaysa in ciidankeeda ay ka baxaan gudaha Soomaaliya haddaba marka la qiimeeyo wajiga dhabta ah ee xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya maanta meeshii joogto faa'iido xoogan ayay ku qabtaa ciidankooda Itoobiya inay joogaan gudaha Soomaaliya waana go'aan hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka labada aqal iyo xukuumadaba inay go'aan qaraar ka qaataan shaqada ciidanka Itoobiya ka wadaan gudaha Soomaaliya ma ahan mid inta lagu soo koobi karo sheeko laakiin waa arrin u baahan dabagal xoogan iyo baaritaan dhab ah in lagu sameeyo sababtay tahay inta la og yahay inta qarsoon ayaa ka badan oo ciidanka Itoobiya ka wadaan gudaha Soomaaliya haddaba daawadayaal sida uu qoray wargees ka soo baxay dalka South Africa dawladda Itoobiya ma doonayso in ciidankeeda ay ka saarto Soomaaliya waa qodobka koobaad qodobka labaad ciidanka Itoobiyaanka ka sokow dad Soomaaliyeed oo siyaasiin madaxweynayaal gobol iyo xildhibaano ah oo hiil iyo hool la garab taagan ayaa jooga gudaha Soomaaliya see laga yeelaya kuwaas xitaa waa su'aasha kale taagan xitaa haddii la saaro ciidanka Itoobiya kuwaasi see laga yeelaya haddaba daawadayaal wargeyskan sida uu qoray waxa jiray in ciidanka Itoobiya jooga gudaha Soomaaliya ay dalbadeen in la soo gaarsiiyo hub iyo saanad ay ku howlgalaan yacni hubkii ay horay u haysteen inuu soo ku filneyn inay helaan rasaas inay helaan dhaqaalo inay helaan hub casriya oo gudaha Itoobiya ka yimaada gudaha Soomaaliya waxa yimid taliye xigeenka ciidanka militariga Itoobiya si qarsoodiya wuxuu booqasho ku tagay xero ciidanka Itoobiya ku leeyihiin gobolka Gedo Doolow duleedkeeda wuxuu sidoo kale tagay degmada Feerfeer ee Hiiraan xuduudeeda wuxuu sidoo kale tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waa taliye xigeenka ciidanka militariga Itoobiya sida ku xusan warbixintan intaas wuxuu ciidanka gaarsiiyay fariin uu ka wada raysal wasaaraha Itoobiya saraakiisha militariga iyo taliyaha militariga weyn Birhaano Juul iyo sidoo kale dawladda Itoobiya guud ahaan wuxuu u sheegay bisha December ee soo socota inuu yahay waqtigii loo qorsheeyay ciidanka Itoobiya inay ka baxaan Soomaaliya waxa uu taliyuhu ku wargeliyay ciidanka leeyahay in ciidamo cusub in lagu soo daramo yaani ciidankaasi wax dhaqaaqaysa samay karin sababtuna ay tahay in Itoobiya iyo Soomaaliya cadow maanta ay yihiin in cadowgii Itoobiya Soomaaliya ay soo hoggaamiso Masar ula jeedo in sababtaasina ay tahay sababta ku qasbaysa Itoobiya inay gudaha Soomaaliya ka difaacdo danaha Itoobiya intaas waa intuu qoro su'aashu marka waxay tahay maxaa dawladda Soomaaliya uga barnaamijsha arintan culayskeeda leh ma jira qorshe u diyaarsan dawladda
أو هدي عيدن كإثيوبيا أوه جانسم ويان أو أمير تعالمية هي أمر هذا قصة أبسن إن لقى صار عيدن كجودها الصومالي ما هو قرشيس والسؤال الثاني أوبا هن جوابت هذا بدأ وضيال ولي ما ترى صان لين الدولة الصومالي أو الأوجي هاي أو أه قرش أودك سن عيدن كإثيوبيا هدي بحوان يعني إن لقى صاري وأن أجنا مصر وحربت أن اللور يكتو حروينك عيدا كملتري مركز ملتري إثيوبيا ليهن هديت هاي حدودها إيه هدي تابرت مهبا محب أيه لو أديك سنة أو مصر موحي لدى قال لما يسمى مصر إني لدى قال أنت عيدا كإثيوبيا ما أجدها الصومالي كل لدى قال أنت مرد عيسو صور تقال ما هذا بمرك إن صومالي لو أديك سدو laba wadan oo colaad ay ka dhaxeeyso inay ku dagaalamaan suurtagal ma noqonayso waa in marka dawladda Soomaaliya laga helo siyaasad ka duwan mid hadda banaanka taal oo la ogyahay taas waa qodob qodobkeena kalaan eegayna Abdullahi Ganay nin la yiraado oo ku magacaaban hoggaamiyaha Iran State laba maalmood iyo laba habin ayuu joogay magaalada Goday wuxuu ku soo laabtay magaalada Beledweyne lama galay ayuu hadda joogaa gurigiisa iyo ku sugan yahay waxaanu la hadalnay xubna isaga safarkiisa la socday dad la kulmay oo masuuliyiin ayaanu la hadalnay waxaanu la wadaagay inoo sheegay macluumaad aad la yaab u leh Abdullahi Ganay laba ballan qaad ayaa loo sameeyay laba shaqo oo loo diray inuu qabto labadaas shaqo markuu qabtana in labadaas ballan qaad loo fulinayo ayaa sidoo kale igu maqaalo warbixinta ugu soo gaartay koow wuxuu la kulmay laba sargaal oo min sirdoonka Itoobiya uu ka socdo minna militariga Itoobiya uu ka socdo sidoo kale wuxuu la kulmay laba oday dhaqameed oo iyagana ah dadka u diwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha Itoobiya yaani odayaasha u diwaan gashan oo Soomaali ah labada shaqo loo diray waxay ahayd koow sida koofur galbeed ay u ajiibtay shaqadii loo diray waa inuu sameeyaa isku soo bax lagu taageeray Itoobiya waa shaqada koobaad shaqada labaad ee loo diray inuu sameesto ciidamo biri ka maalin agabka lagu wareeji doono yaacni ciidamo la siiyo oo ku howlgal inuu sameesto inuu soo gudbiyo liiska ciidankaas magacyadooda nambaradooda iyo sidoo kale shaqada ay qaban doonaan inuu soo gudbiyo ciidanka hadda loo dalay 300 iyo 100 askari la imow ayaa la yiri inaga qalabeynayna inaga mushaar u qoreyna inaga hubka siineyna rasaas inaga bixita gaadiidka ay ku howlgalay Itoobiya bixi doonta waa labada shaqo loo diray Abdullahi Ganay oo lagu xujeeyay la yiri labadaas shaqo marka la timaado dabadeed waan ku furi doonaa rabitaankaad taasi waa qodob qodobka labaad laba ballanqaada loo sameeyay marka labada ballanqaada loo sameeyay koow hal anda meelo huba in la sii doono oo isugu jira rasaas hub iyo sidoo kale agabka ciidanka ay ku howlgali doonaan hal anda yani ciidanka la qoray waa ka madax banaaya hubkan hubkaas isaga si gaar gacanta loogu gelinaya waxa la yiri sida warbixintu ugu soo gaartay weeyaan hal anda meelo huba ku diyaar waa diyaarsan yahay kaliya in la soo raro u baahan yahay marka waxa laga rabaa labada shaqoon ku dirnay inad markaas aad furisid ballanqaadka labaad loo sameeyay wuxuu ahaa in lala kulansii doono raisul wasaaraha Itoobiya Abiy Addis Ababa la geyn doono halkaasna heshiisada waaweyn ugu dambeeyay la fili doono hadii laga gudbo feeska koobaad iyo feeska labaad oo shaqada loo diray ah ma sameey kara marka waa su'aashu ma sameey kara Abdullahi Ganay shaqadaas maya ma sameey karo laga yaabee inuu isku day sameeyo laakiin inuu isku soo bax lagu taageeray Itoobiya ka dhaca beledweyne waa habeenkii xal tagay sidoo kale in 350 askari oo Abdullahi Ganay la yimaado soo qortan waa habeenkii xal tagay labada shaqada ma sameey karo waxa sidoo kale jira odayaal dhaqan inuu ku soo xiro oo warbixinta sidii ugu soo gaartana loo soo diray odayaal dhaqameedyo inuu keeno oo guday la geeyo odayaashaasina ay noqdaan odayaal shaqada loo diro waliba beelaha waaweyn ee degan gobolka Hiiraan in laga soo xulo oo la geeyo weeyaan Abdullahi Ganay marka farintaas ayuu kula soo laabtay beledweyne shirar ayuu hadda ku jiraa inuu markaas wax fuli karo ayuu isku dayayaa inkastoo inuu fuliyeed ka doonto
تاسنا وقذب كله وحن إيجينا بودلان أيان إيجينا ننك اللقمة عبد ربنا عد والله تليها مدحون سعيد عبد الله الدني أرمها سياسة سيد حقت الشيء جيس ننك ربنا عد وحكده واجي جوانك دولة إثيوبيا أقر شيسن إيه سيد كي يلا يان يجو أبو واحد أقر شيسن إيه قذب كلا بعضه مصر إيه الصومالية مانت إني إثيوبيا أقدر أودها مصر الصومالية بلعد كيسن ديد دونا مغال كيس هو كنا إلى الدعوات الدبديد واحد مركز كي يجد دونا ورك لو كوس أبسن الرمان أيام بدامي دونا لا تليه هداني دبنا عد مركز هر أي نودا دقيسنو دريسكا أو إثيوبيا أي نمبر وان كتاي وحين نودا وصلنا هاي كمانكم عيدنا أيك قد انتهي إن الصومالية أي دولة نمدي دبوا أساساً مصر هل شرب على وقبت أسجينا وحكي أنت ما راح دي مالنت هم إيش سووتك تقار كونين يكون سكتان ونفط هذا خطر هو كشوا عبد الله يوسف يا كم إذا الله ونحرسته وهاي سي كلوجا صباحاً أنت أو شر أو لقبتي شركة كواد إلى دي كرو إنك استوى لوجو قيب سنة وبنتلان يدك هذا يبنان كتشوجين شركة عرتا أيوه هل که ایا ترکی وجودی او کسی است؟ او مارت لغوون ک شرکی که حیه و حاشیه شرکی بگاتی سومالیه دولت نمیده دی لغو اساس مالی تی شرکه است نمادی وی نوگان و گذاهن کادرم با که بلودی او اسکوب دفن او اسکوب دفن ایا لقبه کوفیده دینت یه وداد دو لغو سو گپانیو هدنا ارگی حس دمانت لعالیه یه اچه دوی این کله کله دوون ای کوچی رن لگن هر تگی دولتی مالی تعلوس آوردی سعی امبارات این ادال که آورگش و حالا سعند دولت دست اول ایادو حد ایلیا دهی کمیسیو علیم مقام که دولت نمیده سومالیه فل سومالیه نکمه ای تگن اویلا مانتی مذاحد چوکتایی ای کوش قینس لکی وحی قرب که وحی آهای دولت ده درس که و ایثوبیا ای نمبر وان کتای و حالا دوکسون نهای کمان کم عیدن آیا کردن تی این سومالی ای دولت نمیدی دیبوگا اساسند. وحنا ودکسون نهی این دگاله دی کدوم بی مرکی آرگی حساد الله صبح حدی شاتی گهی محکم داره کس آنها بحده. این تی ای دولت ایثوبیا یعیدن که دو ای گرب اون نقدین سومالی ده. وحنا ودکسون نهی این وحی لگد حلی ای تی دولت نمیده مانته این آشکاری نیست دولت ده. ما هم بنتلان عدة سجارة حتى وقفها إذا هاد بنتلان وحنا بدوكسون عيدا مش شيء مرة كما هو الكلين أما الله دجال نرجع إنسان نقطه أما وحيالك لو حلمت هذا نقطه لكن وحنا كهل لنا وحوي الصومالي أنت هذا كله مركا وحيا هاي ما راح هذا دولة هذا الصومالي تشوكت هدي أي أهرم دعين وهذا عبد الغفار وسوق هذا إم يوغي أما شيسكي محلی رئیس افکارت که دحمرای سومالی لانی یا دولت ایتالیا دحمرای هدایا ریمادعین سیالا بدون کلا لو حلینگر و حیالا رنتی آن روایت آن هست که حرق و حکمی ده فیره هدان و حلی ری حاشو سید دباغری لوفی دین حل که دل مگر بکار مرکو مسبح تجیو عادی سبب تجیو چبوت ولت چوگی و حمیس ک هشیس کود صحیح نیی وسير فقه وسير كريمه جوده دولة فدرالكا يوسير محمد كاهن وسير كريمه جوده سومالي لانا واحد دول تاجنا مدحوين حسن شيخ محمود يه مدحوين موسى بيح واحد يشيس كسلو قرني سيد اللي بده دولة دول أو كله واحد ده دولة سومالي لان يه دولة سومالي أيا هشيس كاسكارسي ولا هذا الله يوسي صادان مركي مصبح وكوفيد هالك أكقاطي حسن ساري إسماعيل عمر قال له لا تجاهد الصومانة حسن شركي وكتجي ماشي غير ما دحين حسن ووسير كرمها جودها بود يعني رادو وسير كهري كرمها جودها بود لأن مرنا صونا ده وسير كمال يده هذا أهل الطليها كرمها السياسة ده سعيد عبد الله الدني لما عدويا صاد مغليسان كو انكيسون وعدي هي او كمال ليحليحان او وحا او مركاسي شاعيي ان هادا وحي كدب بودل يعني هري اي بودلان موقف كده او قادطي او دان اي هري او قادا واجيي روايد مقدوشة لغات نيجا اي او يري وحنا قوصي ما اهان وانا مصر اي سيدوك لأيتوبية
تاسو كوشي مثلا انو كودري اتوبي نو كوزو باغاك وركن كلا نيجي نا انتانا جيمس سون ادن مقدشو ما حكا دعي صار الله سعطان داود يال مدحوينها الصومالية مال مكور أمر أيوب بحيي أمر كاسو حوءها عدي هوب شرع الدراءة أبي السياسي هالنقض أبي مدحوينها راح النقض أبي حلبان هالنقضة كوه السجودة هالصومالية إن لو ويرد دونها بين مدو ساعد كور وحد عي كلن وين كلن كاسو حسوا أبي بلف اللذا لكن وسيرد أمن الجودة هالروح الساري إن الشقة الصقة بتو وحقيقة يبقى تليا محكمة عيد مدى قلب كسيدة وحسيد وكلك يبقى لي تليها جود وقدوميها محكمة جود مركزي ليرد الليبان على يرو وحقيقة يبقى لتليا قيبة ديدا شركة سوحة شركة حساسية وحنرد يرد اللقو ساري إلا هو أمر كيم دحونا إلا فريه يعني وشركة أمن أيانا شركة سو قدومينا يهي فرتاك شركة خوبك يالك جودها مقدشورت إلا قابل لابا ويرك دبالي ندو رد قبالي دلور دعو أيو قرشوه يهي sida warbixintu xusayso ee amar ayuuna bixiyay wasiirka amniga gudaha fartaag amarkaas oo ah in la soo tiro koobo hubka sharci darada yaal gudaha dabadeed habeen mudow ciidamo loo diro yaacna waa amar lagu fulinayo fariinta madaxweynaha Soomaaliya ee ahay in markaas ee talaabo laga qaado cidii hub sharci darro ku haysta gudaha Soomaaliya intaas weeyaan shirka marka waxa si gaar ah deerada lagu saaraa lagu yeeyay warbixinta dhaqan gelinta qaraarro ay horay u soo saareen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo mamnuucay iibinta iyo faafinta hubka sharci darrada ah ee shirkan waxa sidoo kale looga hadlay sidii hay'adaha amniga loogu adkeyn lahaa inay qaadaan talaabooyin degdeg ah oo ka dhana kooxaha ka ganacsada hubka sharci darrada ah kuwaas oo gacan ka geysanaya horinta colaadaha qabiilada taageerada kooxaha argagixisada wasiirka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan soo celinta hubka sharci darrada ah ee gacanta maleeshiyaadka ku jira oo wasiirka amniga oo in ogna markii uu tagay magaalada Caabudwaaq oo dadkiisu degan yihiin loo diro la yiri hubkii Caabudwaaq lagu qaatay hal soo celiyo ku fashilmay oo keenay waayeen intaas waa qodobkan magaalada ee Hargeysa ee caasimada Soomaaliland waxa ka dhacay kulan dhaxmaray ambassador James Swan ergayga xogayaha guud wakiilka uga arrimaha Soomaaliya sida ku meel gaarka loogu soo magacaabay iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulankaas ka qayb galay ee arrimaha doorashada ka sokow oo looga hadlay hal fariin ayaa jirtay oo ku saabsan in dib loo soo celiyo wada hadalkii dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland ambassador Swan ayaa la soo warinaya in madaxweyne Biixi uu markaas la wadaagay fariin caynkaas waxa sidoo kale laga hadlay arrimaha doorashada ee Soomaaliland ee xiisada geeska Afrika ee iyo sidoo kale arrimaha Itoobiya ee heshiiska ay wada galeen Muuse ayaa diirada lagu saaray taasoo ka dhigan in la galay ama in la gaaray heshiisyo waaweyn wixii ku soo koray qodobkaas daawadayaal waan idin soo gudbi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa qaybtaana halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa qaybaha dambana waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn hadii Alla qadaro soo dhawaada